ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeelada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen Firiizin ciidanka dawladda ay ku leeyihiin deegaamadaasi taasi oo ku taala wadada ka timaada Afgooye. Wararka ayaa sheegayeen weerarka kadib labada dhinac u dhaxmaray iska horima socday muddo daqiiqad ah kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi ku darayeen dagaalyahamadii weerarka qaaday ay markii dambe dib u gurteen iyadoona goobihii lagu diriray ay ku sugan yihiin ciidanka dawladda. ما جرى وح hadalaha oo kasoo baxay maamulka Balcad balse xaaladda ayaa saaka degan waxaana degmadaasi hawlgal ka wada ciidamada dawladda Soomaaliya. Todobaadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar culus ku ekeysay degmada Balcad oo xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jawhar xarunta gobolka Shabeelada Dhexe. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.